maxay tahay cilaaqaadka Djibouti iyo Somaliland sababaha uu xumaaday oo hoos u dhac weyn ku yimi sida ila wareedyo hoose sheegayaan maxaa ka quseeyay heshiiska dhex maray dawladda Itoobiya iyo Somaliland ee taariikhiga ah iyo muranka dhinaca madax banaanida ee u dhaxeeya wadanka Soomaaliya Somaliland موقفka iyo mabda'a Ismaaciil Cumar Geelle oo dhexdhexaadinayay dhawaan Somaliland iyo Soomaaliya maxaa bedeli maxay tahay sababaha ay dawladda Djibouti u xiratay xuduudka maanta oo ay tahay bisha koobaad 8 warbixinteenan ayaynu ku falaqayn doonaa labada wadan cilaaqaadkooda iyo sababaha waqtigan xaadirka aynu hoos u dhaco keenay cilaaqaadka dawladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa hoos u dhac ku yimi sida ila wareedyo hoose sheegayaan kaasi oo salka ku haya heshiiska xiisada weyn ka dhaliyay Geeska Afrika iyo caalamka ay Somaliland iyo dawladda Itoobiya wada galeen kaasi oo ay iska kaashanayaan dhinaca ammaanka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ay doonaysay 37 sanadoodii ugu dambeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toddobaadba uun ka hor waxa uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland halkaasii oo uu kulan ugu qabtay labada dhinacna isu jiidaayay sida ila wareedyo hoose xaqiijinayaan muujin موقفkiisa uu isagu aaminsan yahay maadaama uu dhexdhexaad ahaa midnimada iyo sidoo kale kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland hase yeeshee waxa jira arrimo uu arkayay inay lid ku yihiin damaca uu leeyahay iyo ganacsiga dalkiisa oo ku dhex jira heshiiska ay dawladda Itoobiya iyo Somaliland wada galeen dekedaha Djibouti ayay boqolkiiba 80 isticmaali jirtay dawladda Itoobiya oo wax kala soo degi jirtay marka ay dhinaca Somaliland u soo wareegtona waxa ku iman doona hoos u dhac dhaqaale Djibouti sidoo kale Mareykanka oo deganaa Djibouti ayaa dhawaan uga soo digo rogtay dhinaca Somaliland haddana waxa uu fariisin ciidan ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil qodobka kale ee ku jira heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland dhex maray ee aqoonsi ayaa lid ku ah dawladda Djibouti maadaama oo ay meel ka istaraatiijisan ku taalo Somaliland ganacsiyada iyo dhaqaalaha caalamka ee waqtigan xaadirka ah ay martigeliso Djibouti in ay u soo wareegi doonaan dhinaca Somaliland sida hadeer bay faafalaheeda la arkayo heshiisyada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland gelayso iyo talaabooyinka cajiibka ah ee arrimaha dibadda ee ay qaadayso ayaana ay ka fulmadowdahay dawladda Djibouti heshiiskii dhexdhexaadineed ee dhawaan dhacay ayaa muranka iyo khilaafka labada wadan soo kala dhex galay qayb ka ah kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya ay khadka telefoonka ku wada hadleen sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen madaxweynaha Djibouti kaasi oo sheegay in uu khiyaameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale heshiisyada uu saxeexay iyo qodobadii la isla gaaray ee daaha dabadiisa ahaa ay lid ku yihiin sheegashadiisa dhinaca madax banaanida ee Somaliland ay ku sheeganayso wadanka Soomaaliya ergada Geelle oo midnimo doonahayd iyo madaxweyne Biixi oo ku gacan sayray ayaa iyaduna qayb ka ah xidhiidhka labada wadan iyo cilaaqaadkoodu inuu hoos u dhaco iyo sidoo kale dawladda Djibouti inay go'aansato waqtigan xaadirka ah inay xuduudkeeda xidhato haddaba saameyn intee leeg ayaa Somaliland kaga iman karta dhacdooyinka iyo talaabooyinka ay dawladda Djibouti qaatay labada wadan kee ayaa baahi badan oo waqtigan xaadirka ah ka kale ku tiirsan diblomaasiyadda arrimaha dibadda haddii ay isku dhinac noqdaan Soomaaliya iyo Djibouti maxay Somaliland yeeli karaan su'aalaha kan oo aanu la xidhiidhnay xeeldheerayaasha siyaasadda ee sida gaarka ah u falaqeeya arrimahan oo kale ayaa waxa ay sheegeen inay Somaliland ku tiirsanayn ganacsi ahaan iyo socdaal ahaan wadanka Djibouti taasina aanay haddii xuduudaha ay kala xidhaan wax badan ka bedelaynin habsami u noolaanshaha shacabka jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay horeba u dhacday in Somaliland iyo sidoo kale Djibouti ay kala xidhaan xuduudaha haddii ay Soomaaliya iyo Djibouti isku raacaan diblomaasiyadahaana waxba kama bedeli karaan heshiiska aqoonsi ee ay Somaliland la gashay waqtiga kan dawladda Itoobiya dhinaca isu socodka shacabka Djibouti ayaan ka maarmin oo inta badan u soo xagaabaxda Somaliland waqtiyada kulaylaha iyadoo ay hadda nafooda inagu soo hayaan cilaaqaadka Somaliland iyo wadanka Djibouti ayaana ahaan karin mid xidhan maadaama oo labada wadan ay si weyn isugu baahan yihiin hase yeeshee dawladda Djibouti oo waqtigan xaadirka ah u aragta halis ku soo kordhi karta deriskeeda haddii ay Somaliland aqoonsi hesho ayaa ku dadaalaysa inay is hortaagto heshiiska aqoonsi ee dhex maray dawladda Itoobiya iyo Somaliland